sharciga horta wax loo sameynayo inaan kuraastanada ku ilaashanno maaha. Sharcigan waa sharci aan rabno xaq inuu siiyo muwaadinka Soomaaliyeed ee Soomaaliya jooga inuu doorto qofkii siyaasadda ku matali lahaa. Qodobka labaadna wuxuu yahay oo isla arrintaas quseeya in dadka Soomaaliyeed dadka ay soo dooranayaan ay noqdaan dad danahooda ka turjumay, ee aysan noqonin dad dana qaasa ama ujeeddo gaara ayagu kuraasta ku ilaashanay. Arrinta kaloo saddexaadna waxay tahay xilkan waa meerto, maanta golahan anagu dhex fadhinaa, kuwaa shaashadaha naga fiirsanaya xaq noogu leh, kuraasta hadda annaga aan ku fadhinaan inay u tartamaan xaq u leh, ayagana inaan fursad u siino. Tan labaad waxay tahay, waxaan maqlayay xildhibaane ka hadlaya arrin ku saabsan heshiiska Baydhabo. Heshiiska Baydhabo waxa horta laga hadlaya waa doorasho. Doorashadana sida ku qoran qodobka dastuuriga ee 47aad wuxuu leeyahay nidaamka doorashooyinkii xisbiyada wuxuu leeyahay shuruucda ku saabsan xisbiyada, diiwaangelintooda, doorashooyinka heerka dowladda federaalka ah iyo guddiga qaranka ee madaxa bannaan ee doorashooyinka. Waxaa lagu qeexi doonaa shuruuc gaar ah uu soo saaro golaha shacabka. Doorashadan iyo shuruucdeeda waxaa iskale golaha shacabka aqal sare xataa ka bilaaban maayo kadib uu gudbi doonaa insha allahu si haykalkii sharci dejinta u dhammaystirmo, kadibna madaxweynaha ugu gudbo wax la yiraa maamul goboleed iyo dowladda federaalka hadday xataa ku heshiyaan, hadda waaba kale inkirsan yihiine sharci ma noqonayo. Isagana marka waxaan qabaa inaan horta dhinac iska dhigno xildhibaanaan ee sharciga wixii ku qatama keliya inaan difaacno. Qodobka saddexaad wuxuu yahay runtii inaan u mahadceliyo ayaan rabaa guddiga shaqada ay soo qabteen, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Sharcigan aniga waxaan u bixiyay dad badan oo saaxiibada inaan isku xansannay isxambaar inuu yahay dhulka in nagala qaadaya hindisii horeo la keenay samadana naloo qaaday waxaan raacaynana analoo sheego maqamar sinaaciya dayax gacmeed maa nagula qaadaa, diyaaradaa nagula qaadaa, baabuuraa nagula qaadaa, mababajaajaa nagula qaadaa, naloo ma sheegin. Inaad marka horta inta dhulka nagu soo celidaan aad dhaadiin warkuraasiina dhulkay taanla aada ugu maasanta waan kaga maad celinayn. Intaas kadib waxaad kaloo ku maasanta inaad soo waafajidiin dastuurka sharcigii ama hindisii horena loo qaybiyey qodobka 47aad, qodobka 61aad, qodobka 89aad ee dastuurka dhammaantood ka wada hadlaya shuruucda xisbiyada, matalaadda shacabka iyo doorashada madaxda sare intaba waa khilaafsana. Inaad marka inta ku soo celidaan dastuurka soo waafajiyaan waa ku maasantay. Intaas kadib haddaan u galo waqtiguna kolley waa cariiri guddoomiye halkoo iyo labado daqiiqo in laygu daraan codsanaya haddii waqtigu iga dhammaado sidii kolley Professor Jawaari gaari maaye insha allahu. Qodobka afaraad faqradiisa saddexaad ujeedooyinka markii laga hadlayay sharciga waxaa lagu sheegay doorasho qof iyo coda xalaala cabsigelinka madax bannaan dadkuna dhexdhexaadna. Waxaan qabaa marka meeshaas waxaa ka dhiman wax yaroon qaba in lagu daro oo la yiraahdo kuna dhacda nidaam midaysan doorashooyinka dalka ka dhacay si aan loo dhihin kursi hebelna waxaa lagu dooranaa cod furan oo dadku codkooda ay dhiibanayaan kursigaas kalena waxaa lagu dooranayaa nidaam erga aysan u dhicin inay noqoto nidaam midaysan oo dalkoo dhan doorashada laga qabanaya ay ku dhacdo nidaam midaysan. Qodobka 12aad faqradiisa 2aad iyo 3aad doorashada madaxweynaha waxaa la sheegay nidaam baarlamaan iyo nidaamku inuu yahay kulan wada jirana ay ku dooranayaan golayaasha baarlamaanka labadiisa aqal sidaa dabcan u qabo qodobka 89aad. Marka maadaama nidaamkii uu nidaam baarlamaaniya yahay baarlamaankiina uu dooranayo madaxweynaha baarlamaankuna uu ku imaanayo xisbiyo sidii hadda guddoomiyuhu ka dhawaajiyaba aniga waxaan qabaa inaan u baahnaan doono faqro lagu midaynayo qodobka la waafajinayo qodobka 89aad faqradiisa 1aad iyo 9aad faqradiisa D ee dastuurka oo lagu qeexayo xisbiga ka hela majoritiga ii sheeg maxay eeday golaha shacabka inuu ka imaanayo ra-iisul wasaaro. Dabcan awoodda fulinta marka qodobka 97aad uu ka hadlayo wuxuu leeyahay golaha awoodda fulinta waxaa iskale xukuumadda, marka waa iswaafaqayaana meeshaas in ayada ruuxeeda aan la dhihin dimniyanay ugu dhex jirtaa la caddeeyo tal ahaan waa ku soo jeedin lah. Faqrada saddexaad ee doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxaa ku qoran in loo raacayo qodobka 89aad ee dastuurka. Faqradan waa soo laabat, marka maadaama faqradii labaad looga hadlay faqradan saddexaad looma baahna waxaan qabaa marka in meesha laga tiro.
isla faqradaas marka qaybteeda waxay leedahay gudiga madax banaanta doorashooyinka qaranka ayaa maamulaya sida ku cad qodobka 119G faqradiisa labaad xarafkiisa A ee dastuurka iyadoo lagu maamulayo si waafaqsan xeerosaadka kulamada wadajirka ah labada aqal qodobkaas wuxuu ka soo horjeedaa xeerosaadka golaha shacabka ee dastuurka labadaba ka soo horjeedaa meesha marka in laga saaro waxaana si aad u qeexaya qodobka qodobka 66 faqradiisa koowaad ee xeerosaadka golaha shacabka iyo qodobka 119G faqradiisa labaad xarafkiisa A ee dastuurka iyo qodobka 4aad ee sharciga soo buuxinta kursiga banaanada ee golaha shacabka ee ku taariikhaysnaa 19kii Abriil madaxweynahana loo gudbiyay 20kii Abriil 2017 oo si cad u qeexaya maamulkeeda inay iska leeyahay gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka waxaan qabaa marka qodobkaas maadaama dastuurka uu ka soo horjeedo meesha in laga saaraan ku talinaa iyada qodobka ayadoo qoraala insha allahu tafaasiil badan ayaa la socota marka maadaama waqtigu ii saamaxayna inaan iska dul maraan rabaa ayadoo qoraalna way la wadaagi doonaa insha allah gudoomi qodobka 13aad iyo qodobka 24aad faqrooyinkiisa 4aad dabcan 24aad oo soo socdaa laakiin 13 iyo 4 iyo 20aba isku waxay ka hadlayaan doorashooyinka labada gole ee baarlamaanka federaalka iyo xisbiyada ka qaybgalaya doorashooyinka kan koobaadna wuxuu u qoran yahay faqradiisa 4aad gudiga madax banaan doorashooyinka qaranka ayaa xeer ku soo saaraya habraaca iyo shaxda ay raacayaan xisbiyada markay soo gudbinayaan liisaska murashixiinta baarlamaanka si loo dhowro isku dheelitirnaanka iyo qoondada dumarka isla qodobkaas 24aad faqradiisa 4aadna waxay ku siyaadiyeen qoondada haweenka oo ugu yaraan 300 xubnaha murashixiinta xisbi kasta guddiga ayaana xeer nidaamiya ku soo saaray mudana guddoomiye mudanayaal sidoo ku cad qodobka 14aad sharcigii lagu aasaasay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan sii maaya awooddan ay ku soo saari karaan waxay leeyihiin inay soo saartaan habraacyo iyo qoraallo lagu nidaaminayo qaabka doorashadu ay u qabsoomeyo operationalka laakiin qoondo iyo qof inta laga qaada xaqow lahaa la leeyahay adiga malihida hebela iska leh ama heblaaya iska leh sooma saari karaan guddiga madaxa bannaan sidaas daraaddeed waxay u baahan tahay heshiis waxay u baahan tahay shuruuc qeexayda oo gabdhahana aan ku ilaalin xuquuqda ay leeyihiin cidna aan lagu joorfan sababtoo meeshan waxaa ka imaan karta wax diidaaya lama arko in la yidhaahdo axmed iyo maxamed kuraasta ay ku fadhiyaan dagaala igala dhexeeye koota dumaraan ka dhiga ama gabar kursi ay ku fadhido si loola dagaalamo isla qabiilka ruuxiisii kootadii dumarka laga buuxiyo si ayada meesha looga saaro meeshaa marka xuquuqa ku dhumaysa waxaan qabaa marka habraac guddi oo u soo sameeyo arrintan inaysan ku xaqiiqoobeen ee dib inta loogu laabto shuruucii lagu qeexay u baahanta gabdhahana ayaga ruuxooda waxaa laga rabaa baarlamaanka laba doorasho aan gabdho u ololeynayaa jiro midna ay doctoressa mari cariif midna ay sacdiya salad xildhibaanad oo guddiyay u tartamayeen dadkii ugu dhibka badnaa oo kambeynka nagula jiray oo noo diida gabdhahaas in la doorto horta gabdhay ahaayeen marka adinku iskuma roonidiin annaga eeddaan nagu soo roginin anigu weliba waa qabaa kootadiin in la yareeyo si dhibkiina nooga yaraado oo gabdhaha soo gala baarlamaanka aan ugu helna fursadaan ku dhisi karna